waxaa mugdi sii galaya xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhaxeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya laga soo bilaabo horaantii bishii May aynu ka soo gudubnay xilligaasi oo ay Kenya ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyada sida tooska ah isaga kala gooshayay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho inkastoo xiisadan ay soo shaabaxday bilowgii sanadkan kadib markii ay Kenya safiirkii Soomaaliya u dirtay Muqdisho halka safiirkeediina ay kala soo baxday Soomaaliya walow muddo kooban kadib ay labada dowladood ay ka heshiiyeen xiisadaasi marka laga reebo muranka badda oo halka aas-aaska u ah khilaafka ka dhaxaloosan dowladaha dariska ah dowladda Kenya u muuqatay maalmihii ugu dambeeyay mid ku dhawaaqaysay go'aano ay cadaadis siyaasadeed ku saaraysa Soomaaliya si ay kaga laabato kiiska dacwad badeedka ee xukuumadda Soomaaliya horgeysay maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa shaaca ka qaaday inay dalkeeda ay ka mamnuucayso 66 ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ay ku sheegtay inay carqalad ay ku yihiin darbiga Kenya ee ka dhisaysa xadkay la wadaagta Soomaaliya waxaana ay mas'uuliyiinta laga mamnuucay Kenya isugu jiraan wasiirro ka tirsan xukuumadda Muqdisho xildhibaano ra'iisul wasaarayaal hore milkiilayaasha isgaarsiinta Soomaaliya qaarkood iyo ku-xigeenka madaxa sirdoonka Soomaaliya sida uu daabacay wargeyska The Standard inkastoo xukuumadda Nairobi aysan carabaabin magacyada liiska siyaasiyiinta Soomaaliya ay ku sheegtay kuwa ka soo horjeeda danaha gaarka ah ee Kenya waxa wargeysku shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay diyaarisay liis ay ku qoran yihiin magacyada 66 sargaal oo Soomaali ah isla markaana qaarkood ay haystaan sharciga dalka Kenya go'aanka ka soo baxay xukuumadda Kenya u muuqda mid salka ku haya muranka labada dal u dhaxeeya ku saabsan xuduudda badda waxay Kenya ku sheegteen xubnaha ay ka mamnuucaysa soo galista dalkeeda ay qayb ka yihiin siyaasiyiin ku dhow madaxweynaha Soomaaliya sida ay daabaceen qaar ka mid ah warbaahinta Kenya oo soo xiganaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya warbixinta laga helay xubno ka tirsan xukuumadda Nairobi waxa kaloo lagu sheegay in dowladda Kenya ay 22 bishii aynu ka soo gudubnay Soomaaliya u dirtay warqad cabasho oo ay Kenya ku sheegtay in shacabka Soomaalidu ay burburin ay ku hayaan darbiga Kenya ee ka dhisayso xadkay la wadaagta Soomaaliya xukuumadda Kenya waxay kaloo ay ku sheegtay warqadii u gudbisay Soomaaliya in hadii dawladdu aysan wax ka qaban burburinta lagu hayo darbiga dhismihiisu muddo sanadaha uu ka socdo xadka labada wadan ay adeegsan doonto awood kasta oo ay ku horgelinayso dhismaha darbigaasi warka laga soo xigtay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya waxa kaloo lagu sheegay in Kenya ay Soomaaliya ka doonayso lacag magdhow ah maadaama dhowr jeer burburin loo geystay dhismaha darbiga ee Kenya ka wada xadkay la wadaagta Soomaaliya sida lagu daabacay warbixin uu qoray wargeyska The Standard muranka u dhaxeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo salka ku haya xadka badda ay wadaagaan labada dhinac wuxuu u muuqdaa mid soo jiitamaya in ka badan muddo 7 sano hase yeeshee xiisadda ayaa cirkaas ku sii shareertay bilowgii sanadkan kadib markii ay Soomaaliya dalka Ingiriiska ay ku qabatay shir ay ku sheegtay in lagu soo bandhigayo sahmin shidaal oo lagu sameeyay Soomaaliya gaar ahaan deegaanada ku teedsan badda kasoo warbixinta laga soo xigtay xubno ka tirsan dowladda Kenya waxa kaloo xiisadda labada dowladood ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari isla markaana xubin ka ah dowladda waxaana ay ugu baaqeen labada dhinac in la dejiyo xiisadda isla markaana lagu dhameeyo hab diblomaasiyadeed siyaasiyiinta Soomaalida ee ka soo jeeday ismaamulka Gaarisa waxay kaloo ay bidhaamiyeen in loo baahan yahay ka noqoshada dacwadda badda ee Soomaaliya u gudbisay maxkamadda cadaaladda adduunka taasi oo ay ku sheegeen inay sabab u noqon karto xalka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya Cabdi Wali Xuseen Tawakal telefishinka Universal magaalada Nairobi